soo dhawaada saaxiibayaal waxaan maanta muuqaalkan yar ku eegi doonaa isbarbardhig koobana ku sameyn doonaa labada waddan oo magax iyo taarikh ahaan caalamka iyo geyiga soomaalida aadka looga yaqaan ugu horeyn haddii aad ku cusubtaay janaalkeena nogu soo bixi hadaa hore nooda joogtan waxaa ku leeyahay maasined maraugu horeysana muuqaalkan lagsar si uu meel fog u gaaro gu'aaminta in astraliya ama kanada midda wanaagsan marka laga hadlayo dhanka -la ku noolaashada waxay ku xiran tahay doorbididda shaqsi ahaaneed iyo mudnaanta uu qof weliba siiyo iyo hadba siduu qofku u arko labadan waddanba waxay bixiyaan adeegyo heerkoodu aad u sarreeyo dhaqaal ahaan deggan hololahaanee tayadoodu aada u sarrayso haddaba waxaan isla egi doonaa qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay in la tixgeliyo marka laisbarbar dhigayo labadan waddan waxaana ku horumaraynaa dhanka dalka kanada kanada waa dal dhul ahaan aad u weyn oo dhaxa qaaradda waqooyiga ameerika waana dalka labaad ee ugu weyn dunida marka laga reebo dalka ruushka wuxuu dalkan ku fadhiyaa bad gaaraya ku dhawaad toban milyin oo kilomitrosku wareega qiyaas ahaana dhulka dalkan waa mid la-eg saddex meelood meel badka guud ee qaaradda afrika wuxuu dalkan xadule la leeyahay dalka maraykanka waana xadka ugu dheer dunida sidoo kale xadka ugu weyn dunida oo aan lahayn ciidamo hubaysan oo si aada ilaaliya kanada waa dal aad u baaxad weyn oo leh xeebaha ugu dheer dunida wuxuuna dalkan leeyahay xeeb gaaraysa wax ka badan laba boqol oo kun oo kilomitir dhanka astraliya astreliya waa qaarad iyo dal waana qaaradda ugu yara caalamka sidoo kale waa mid ka mid ah dalalka ugu baaxadda weyn dhuulahaan caalamka waxaana astreliya ku hadrheeraysan ama u dhaxaysan badweynta hindiya iyo badweynta baasifiga sidoo kale dalkan waa dalka ugu weyn caalamka ee aan xaddureed la wadaagin dal kale badka guud ee australiya waa in ka badan toddoba milyan oo kilomitr isku wareega haddaba austraeliya iyo kanada labaduba waxay caan ku yihiin dhaqamo kala duwanaanshahoodu iyo dabeecadahoodu ay aad u soo dhaweeyaan kuna wajahan soo dhaweynta qaxootiga ama soo gulotiga dhulka dalka austraeliya intiisa badan waa mid oomano ah waxaana dhulka dalkan awstreeliya intiisa badan loo tixgeliyaa ama la yidhaahdaa odbarg austreliya waxay leedahay dhaxal qani ah oo asaliya astreliya waxay xaan ku tahay e xeebeeda quruxda badan duurjoogta u gaarka dalkaas muqaalada kala duwan iyagoo ouais siinaya fursado ku filan waxqabadyada dibadda sida dalxiiska gudaha waddanka iyo sidoo kale snorin oo ah biyaha nadiifka ee qofku quushay isagoo isticmaalaya tuubo xaaga oo u uggulaanaysaa inta qofka uu ku jiro biyaha dhexdooda xilliga dabaasha uu awoodi kalo inu neefsado sidoo kale waxaa xusid mudan in biyahaasi dhexdooda marka qaarkood laga helo kaluun madeba ahaan aad u kala duwan dhanka cimilada guud ahaan awstreeliya waxay leedahay in cimilo diiran oo leh xagaa kulul iyo jilaal fudud dhanka kale kanada kalabar dhulka dalkan waa mid ay dawooleen kaymuhu waxayna sidaasi kanada ku noqotay dalka saddexaad ee u kaymaha badan caalamka haddii aada door bidiso cimilo kulul awstreeliya waxay noqon kartaa meel aad aada weigi doontid aadna u soo jidasho badan marka loo eego dadka doonaya ee cimilada kulul halka dadka jecel cimilada qabuwne kanada noqon karto <mint> mid ka mid a goobaha aad ku soo dhaweysa dadka jaceyl cimilada qabow haddaba waxaan ka hadleynaa dhanka fursadaha shaqada labadan wa wa waddanba waxay leeyihiin dhaqaalo xoogan waxayna bixiyaan fursado shaqo oo badan islamarkaana leh qeybaha kala duwan si kastaba ha ahaatee suuqyada shaqada ee labadan wadan waa ay kala duanaan karaan iyadoo taasi ay ku xilan tahay hadba qofka meesha uu jaclaynu ku noolaado iyo shaqada qofkaasi uu aqoonaan iyo xifladeedaba leeyahaynu ka qabto waxayna taasi ka caawin kartaa inaad samayso go-aan xog ogaal oo ku salaysan hadba midka aad is leedahay fursadihiisa shaqo waad ka soo bixi kartaa wayna kusoo jieteen dhanka waxbarashada astralia iyo kanada labaduba waxay leeyihiin nidaam waxbarasho oo sumcad ku lehh caalamka sidoo kale labadan wadan waxay leeyihiin jaamacado heer saraa oo tayadoodu waxbarashadu aad u sarayso dix keliy oo si qoto dheer u baara jaamacadaha gaarka iyo barnaamijyadan ku haboon yoolkaaga waxbarasho si loo go'aamiyo ama aada u go'aamiso wadanka ay ku haboonaan lahayd danka hiigsiga waxbarashadaada markii loo eego daryeelka caafimaadka kanada waxay leedahay nidaam daryeel caafimaad oo si guud si so, loo maalgeliyo oo loo yaqaan medicer kaasoo siiso caymis dhamaystiraan muwaadiniinteeda dhanka astralia waxay iyaduna leedahay si lamid a nidaam daryeel caafimaad oo dadweyne oo loo yaqaan medicer kaasoo lagu kaabo caamiska caafimaadka gaarka waxayna taasi husaysaa hilitaanka daryeela caafimaad ee labada waddan guud ahaan inuu yahay mid hayrkiisu aad u sareeyo aad isaga agdhow markii loo fiiriyo waxyaabaha ee dowladdu ku bixiso dhanka caafimaadka markii loo eego kala duwnaashaha dhaqanka dhanka kanada waa mid ka mid da a dalalka ugu qaboowa caalamka wuxuuna dhacaa qudbiga waqooyi ee aadka ugu qaboow agagaarka magaalada qubeeg lagana helaa hotelka keliya iyo midka saxda ee ka samaysan barafka marka loo eego waddamada dhaca waqooyiga ameerika dalka waa mid ka mid a dalal kale bulshooyinka kala duwan ee dhaqan ee ugu badan caalamka waxayna taasi u sababa in in ka badan boqolkii labaatan dadka dalkan ay ku dhasheen meel ka baxsan dalka kanada waxayna intooda badan bulshooyinka kala duwan ee kala dhaqanka ee dalkan ay ka soo jeedaan asal ahaan qaaradda aasiya maalinta qaran ee dalka kanada e lo ee loo dabaabdego madax banaanida woo mid ku beegan kowda luliyo dabcan taasina kanada iyo soomaaliya waa ay ka siman yihiin qiimaha nolosha qiimaha noloshu waa ay ka duwanaan karaan iyadoo ay ku xidran tahay hadba magaalada iyo gobolada waddan kasta uu leeyahay guud ahaan magaalooyinka waaweyn sida sidney melbourne vancouber iyo toronto wuxu u muuqdaa inay leeyihiin qarashyo nololeed oo aada uga sarreeya markai loo barbardhigo gobolada kale ee dalalkaasi marka isbabadhig lagu sameynayo labadan dal waxaa lagaamaarmaan ah in la baaro kala duwanaanta sida qiimaha guryaha gaadiidka daryeelka caafimaadka iyo waxyaabaha kalee lagaamaarmaanka ka ka bon u ahaa si loo go-aamiyo wadanka si fiican ugu haboon xaalada dhaqaale ee qofu ku noolaan karo ugu dambayntii kala doorashada ama go-aanka u dhaxeeya australiya iyo kanada waa mid ku xidran hadbadooqa shaqsi ahaaneed hajada shaqo qaabka nooleed iyo duruufaha shaqsi ahaaneed ee qofkuuu leeyahay waxaana haboon <laughs> inaad booqato labadan waddan oo aad saamiyn <laughs> ku samayso magaalooyinkii gobolada ku xiisogeliya oo aad soo kala aragto kala duwanaanta labadan waddan si aad u gaadho waana xog ogaal ku salaysan baahiyaha gaarka ah ee qofka markaasi doonaya midkood inu ku noolaado labadan waddan waa australiya iyo kanada gudahaan barnaamijkiina maanta das ayaa kusoo gabagabaynaya aniguo og inay jiraan xoog badan oo dheeraada ku saabsan labadan waddan markii laga hadlay isbabardhigga haddana waxaan jeclays <laughs> inaan ka hadla kelya kuw ugu muhiimsan sida tusaale ahaan cimilada dhaqaalaha waxbarashada iyo xaafimaadka barnaamijkan waxaaisku soo dawaraeday anigu a yaasiin maxamed waxaana ka daawanaysaan beejkeena yaasin british tan markaan barnaamijkan oo kale a ku kumeyno waxaana kaga tegayaa sidaa sii nabadgelyo